madaxweynaha Soomaaliland oo welinayaana shir guddoonka baarlamaanka labada guddoon xisbi mucaarad ee Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliland iyo caabuqa COVID-19 iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Ugu horreyntii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo arrimahaasi ka hadlayay wuxuu yiri: marka wada hadalla waqtigan iminka ah shir la qabtay iyo balan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna soo xirta ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafay. Waxaan rasmi ahaan ka jawaabeyna. Waanu soo raysanay wareega labada gole iyo cidna wax ma aan rasmiya sumucii waxaan xagu dhagay. War suuq daa. Balaa faraha badan imika dhagaystuu ku daa. Marka si cidna waxay dhacay cid kastaa ahaatay tiraahdaa wada hadal. Diyaar mooti inaad Soomaaliya wada hadashaan. Ha! Fagaaro kasta oo caalamiya tagayna. weli waxaan goyna fagaaro caalamiyo caalamka dowladaha waaweyn u joogaan in gartayda lagu dhegeystay waxaan ku doodayno garsoorna distoorkana ku qorantay hadal kale balaga dooni maayo hadal badan bal geelba distoorkana bal hordhigay anigu ninka distoorka jeer yar isaga taala marka taa wareerkeeda iyo hadalkeeda halkaa ku dhigan waxaa soo haray baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrinta dad badan baa ka hadla odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka marka ninka lahaa madax dhaqameed dee horta wuxuu mas-uul ka yahay heerkaa doortay qaranka isagu ma imanadii laba madax dhaqameedka waa ixtiraamayna kaalin weyn bay noo hayaa madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa kow inuu yahay nin alliisa ka baqda nin afkiisa iyo adkiisa waa laga nabadgalo oo dhowra madax dhaqameedka waxaa laga raa nin xishooda nin aan balaado iyo fidmo wadin ee dadka wanaag iyo nabadayn ayay axsaan u dhexan madax dhaqameedka waxaa lagu yaqaanaa oo xeer soomaaliya inkastoo ay qorreyn haddana madax dhaqameed kasta ama caaqil ama suldaan ama ugaas dhaho dadkaa doortay markuu la hadlay wax qabanayo waxa la yidhaa suldaanku wuu guddoomiyaa ma gooyo ma garabo marka lasoo dhameeyo dadku waxay ku seeshiyaan ay u bataan ayuu guddoomiyaa lama arag suldaan iyo madax dhaqameed isagoo midiga ka garamaya oo badowba ka jawaabaya oo diinta ka jawaabaya oo siyaasadda ka jawaabaya oo dhaqaalaha ka jawaabaya oo warbaahinta ka jawaabaya tee lama arag umana xisaara madax dhaqameedka waxaanu ka sugaynaa oon ku waaninaa inay ku ekaadaan dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suuban ahaa ee dadku u ilaalin jiray inay ku ekaadaan hadduu ka baxa suldaanku dhaqankii wanaagsanaa waxa loo xisaartay uu bad kala galo wixii badaa kaga soo noqon dee ha u diyaar garow man dakhla maa laa yacni laqiya maa laa yardi bad aanad garay haddaad faraha la gasho wixii kaaga soo noqda ha diidi waa iga waana guud waxaan ku celinayaa warka laga deenay dadka waaweyn wax laga dhagaysta ee magac lehna waa inuu ahaadaa war run qof weyn oo fagaariya miidiyaha been ka sheega waa mar subxaanallah sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka waxaana uu sheegay marka ay golaha wakiiladu ka soo noqdaan fasaxooda caadiga ah in uu dib ugu soo celin doono labadii xubnood ee xisbiyada mucaaridku u soo celeen komishinka doorashooyinka ay dhowaan goluhu diideen si ay u ansixiyaan arrimihii doorashooyinka guddidii maxay ahayd komishinka doorashada horta doorasho warkii halkaasaa la dhigay caalamka oo dhaga caawa maraykanki baa halkaa dhigay qoladii bahashaena buri jirtay loor jirtay tiku culus baa timi teenana waxaanu ka baxna mooye halkeed ma yaallo xoogeen wuxuu ku jira maanta tan si looga bixi lahaa waxaa si a wixii sharciyahe jira in la dhameeyo waa dhowta laba golaa laba commission oo soo jeedan labada xisbi ayuu golow soo celiyey maalinta horena waan ka hadlay waxaan ku yidhi golow waa madax bannaan yahay sharcigana iyagaa ilaaliya iyagaa nagu ilaaliya haddaan xukuumadda nahay waxaanu si xaq u leenahay markay wax soo celiyaan wixii aanu aragno inay dan ku jirto inaan kula noqono talo oo lada halkaa ka egtayn mooyaane barda halka kale aan ka egno waanu sarnay labada shir guddoon arrintaa waanu la tegay labada shir guddoon waanu la tegay labada shir guddoon waanu ka wada hadalnay waxaanu isla afgaranay in marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo aan ku soo celiyo labadii ay soo celiyeen una waaya sheegno golaha dhammaantii markaa aanu u bandhigno oonu kala hadalno sababta ay u baahan tahay in la sii daayo maanta midimaynu doonaynaa khilaaf ma rabno khilaaf dheer oo laba sanaanu ka soo baxnay colaad baa in haysa oo kan cadowga dusheena wuxuu doon kaga hadlay inoo tashanaa yeele soomaaliland sena laga yeelayaa sena laga yeelayaa xanuunkana ayna hayo midnamo baahan marka golahana abiil baan u samayn doonaa iyagoo xora waxay doonayaan inuu sameeyaan in arrintaa mar labaad lagu noqdo
ولا وارنا هل كان كتشو من كي جنا نقرأ إيجان يدنا وان كبدونا لبدا قدومي وقت ما تيجين مركز شرد ماذا إن جاوا قرادين مركز صار وان قلش إن جو عريو تحسنا ما وعم بينا مرسال خلاص عنا وقدام بين مدحونها يا وحى وكال لحنون ككورونا فيروس وحنا وحسي إن شعبيها يدور الهمبة سوى ذكر أهله وجود يار كروبو عقبها كإيمان كرحنون كاس وحنا بلشط وجود باقي إن أنا وخلخل كإيمان حدي كيسس عصب أحنو كان أهل شاعيو حرون كاس أو عدو لبكا كيابيي وحلوغو نقوه شيو أدون كورو بسكوها فرسي إلا قابل حكرة كريا تالو دوام مالي وحلقور تقام مالي تلال مالي عالم كورو بوحس كورو عيو إسوانيو وانا دو كلاقاتو وحيو دانا إسوانيو